munaasabad la kacaliya masaaray in nabadoon ka beele biimaaliya geeglaka gobadii horyaal hotel ee magaalada baydhabo iyadoona ku qayb galeen ururada bulshada qaywaja shan gadiisan iyo weliba mas-uuliyiin ku socotay maamulka koonfur galbeed sida faahfaahinta warka musaniin kahay maxamed nuur maxamed cabdulaahi. munaasabadan sida heerka sare ee laan agaasimi maybala kacale masaaray nabadoonka guud ee beele biimaal gaar ahaan gobolka baay maybana geekiya ku dhiiday magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay maybanaha ku qayb galay mas-uuliyiin odayaal dhaqameedyo imarta sharaf kale oo eedan tiro badan haddaba waanu ahaano ku mid eh odayaasha dhaqanka ee ku qayb galay munaasabada caleen masaarka oo ku hadlaw sidiyoonka faraxsan yihiin nabadoonka ee sidiyoon aragayaan way waaha ugaaska ama nabadoonka la dooraday eed iyo eedanka faraxsanna wali la raay nin wada tahriib ugaaska reer biimaal la yimee langeed liin kasaw sharaf badan bay i boqolba la kakasaw ilaa cirafkan ka dambeeyey meeli la kakasaw doorateen mar kastaa lagu qabanayaa ammaantaada iyo xumaantaada badanayso inaad dulqaad yeelataa lagaa rabaa inaad samir yeelataa lagaa rabaa inaa habarta oo gurgunaysa garabka qabata lagaa rabaa inaa afar iyo adeer aad wakiilka noqoto ayaa maanta lagu doortay ummadda kula degan ee digil iyo mirflana iyo soomaali weyntana maarata wax weyn aan sheegi waayo marka waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka nabadoon cabdulaahi maxamed cabdi naaneesta waa lagu dari karaa maleha san weyne hore u baxday marka waxaan rabaa oo aan kula dardaarmaynaa nabadoonka xil culusa u yaala cadaaladan kula dardaarmaynaa ehelada ama dadka soomaaliyeed anigu salaama qur-aanka adidada anigu salaama hadal maharan hadalku waa dhammaaday majliskan oo maanta sharafta leh oo alxamdulilah la isku imaaday beeshi biimaal iyo malaaqeynta magaalada baydhabo ay isku imaadeen oo sharafta leh oo lagu dooranayo nabadoonka beesha waxaa isla go-aaminay amba aan fahnay in beesha maadaama ay baaxad weyn tahay oo saddexdan gobol oo wax ka wada dhexeeyaan oo beesha laga helayo marka in nabadoon mas-uulka ah gobolka baay laga helo afar iyo adeelkooda midla nabadoonkaas oo ah nabadoonka guud ee beesha biimaal maadaama annagu hadda aan ku soo biirnay dowladda koonfur galbeed oo maaragtay sanadkan isnu yahay sanadkii shanaad oo dhibaatooyin badan intay ka dhaceen dhibaatooyinkaasna aan ku dhibtoonay qaabka loo xalliyay aad uu xumaaday ayaa waxaa go-aansanay in nabadoon loo sameeyo nabadoon cabdulaahi maxamed cabdi nabadoonka beele biimaal gobolka baay yeesaas oo kale ku hadlay xafladda caleemasaarka ka heshay maybaana soo ballanqaaday inuusa sidanka wanaagsan uusan gudu doono waajibaadka leen egmade assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi hadal badan ma sii qabo xilka la ii dhiibay waa xil culus ilaahay ay la galabgaro sida ay tolkay afar iyo adeerkood iyo marti sharafta nala fadhida ee digli iyo miriflaba ay carabkooda ku dhufteen waan qaaday ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ilaahay cadaaladii waafajiyo caleemasaarka nabadoonka cusub ee beele biimaal gobolka baay yakooyay xili dhowaan leendooradii hoggaanka koonfur galbeed soomaaliya madaxweyne cusub maxamed nuur maxamed cabdulaahi telefishinka caalamiga ee koonfur galbeed soomaaliya baydhabo.